kulan wanaagsan daawadayaasha sharafta mudan ee nagu xiran muqaalkan kooban waxaan ku eegaynaa xujeeda Yemen ayaa markii ugu horeysay muddo 7 sano kadib waxay ka dhoofeen garoonka diyuuradaha ee Sanca iyagoo ku sii jeeda dhulka barakeysan waxa uu ahaa safar ay dareemeen nafis iyo yididiilo guud ahaan dadka Yemen gaar ahaan xujeeda gudanaya waajibaadka xajka waayo waxa ay ka duuleen garoonka caalamiga ee diyaaradaha caasimadda Sanca oo xirnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Yemen duulimaadkii ugu horeeyay ayaa bilowday sabtidii toddobaadkan waxana la filayaa in uu noqdo mid dad badan ka farxiya kuwaas oo horey dib ugu qabay in ay diyaarada ka raacaan garoonkan isbahaysiga uu hoggaamiyo Sacuudiga ayaa maamulayay hawada Yemen tan iyo markii xuutiyiinta ay taageerto Iran ay la wareegeen Sanca kana saareen dawladda Yemen sanadkii 2014 duulimaadyada Sanca ka baxaya waxaa hoggaaminaya diyaaradda qaran ee Yemen Airways taas oo dhawaan heshiis isfaham ah la gaartay Sacuudi Carabiya si ay u daadgurayso xujeeda ka baxaya Sanca ee tagaya magaalada Jidda maadaama halkaas ay u dhowdahay magaalada barakeysan ee Makkah duulimaadyada ay qaadi doonto ayaa gaaraya 4 sidaasi waxaa sheegay maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Sanca Khalid Al-Shayf mid ka mid ah xujeeda ka duulay garoonka caalamiga ee Sanca isagoo faraxsan ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in qoyskiisa caruurtiisa asxaabtiisa ay ku farxeen markay ay maqleen inuu ka dhoofayo garoonka Sanca kaligii ma ahan farxadda dad kale oo badan ayaa arintaas soo dhaweeyay waxay qireen markii hore in dadka Yemeniyiinta loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Sanca arintaas ayaa saameyn weyn waxay ku yeelatay muwaadiniinta gaar ahaan dadka xanuunsan iyo dadka da'da oo xannibaad kala kulmay garoonka Sanca dhinaciisa wasiirka gaadiidka ee maamulka xuutiyiinta Yemen ee ka arrimiya Sanca Cabdulwahaab Al-Duura ayaa sheegay in duulimaadyada ka bilowday garoonka Sanca ay noqon doonaan kuwa fura u noqda in garoonka si rasmi ah hawlihiisa uu dib u bilaabo marka laga tago duulimaadyada sabtidii baxay waxaa hadda jadwalaysan ilaa 3 duulimaad oo kale oo ka amba baxaya garoonka Sanca kuwaas oo daabuli doona ilaa 800 oo xujeey ah oo ku wajahan dhulka barakeysan isfahamka xuutiyiintu ay la galeen Sacuudiga ayaa waxa kale oo ku jira in garoonka Sanca ay ka dhoofaan diyaarada u socda dalalka Masar, Khadar iyo Hindiya Yemen oo dagaalla ahliya ay ka dhaceen waxaa iminka ay leedahay ilaa 5 diyaaradood oo caalami ah waxaana laga duuli karaa 12 xarumood balse haddii hawada dhammaan xayiraadaha hadda saaran laga qaado waxaa dalkaasi tagi kara diyaarado kale oo caalami ah laga soo bilaabo bishii Maarso 2022 hal duulimaad oo ganacsi ah ayaa toddobaadkii tagi jiray magaalada Sanca ka oo ka iman jiray magaalada Amman ee dalka Urdun ka horna waxaa loo ogolaa in diyaaradaha qaramada midoobo u kareysan ay un tagaan magaalada Sanca amaba ay ka duulaan dagaalka Yemen ka socda oo galay sanadkii 8-aad waxa uu dhaliyay dhimashada kumanaan reer Yemen ah waxana uu abuuray mid ka mid ah xaaladaha binaadinimo ee ugu xun dunida maanta qaramada midoobo ayaa ku qiyaastay bilowgii 2022 iska horimaadyada Yemen ka socda inuu sababay dhimashada in ka badan 377,000 iyadoo 600,000 dagaaladaasi ay ka dhasheen gaajo, daryeellii caafimaad iyo in la waayo biyo nadiif ah. Sidoo kale waxaa qaramada midoobay ay leedahay in ka badan 12,000 oo caruur ah ayaa la ogyahay in lagu dilay ama lagu dhaawacay dagaalka Yemen. Yemen ayaa sidoo kale waxaa la soo darsay mid ka mid ah daacuunkii ugu weynaa abid ee la diiwaan geliyo iyadoo 2.5 milyan oo qof looga shakiyay inay qabaan xanuunkaasi. Ilaa 4,000 oo dhimasho ayaa la soo wariyay tan iyo 2016.